فافاهين ديرا دا هيا كسو بحيا قرحيو اسميدا من اها او ماانسا كدعي افافك يوغدها حرون سالا مغلا يمغالا دا بلدوين قرحا كوباد ايا كدعي البابك لغا قلو لامغلا هالك قرحا لباد نو كدعي قدها لامغلا يغارهان قري او دغنا الله او نحريسته قدوميو كحيغان كي سياسة دا يماليا دا قبل كهيران qaraxa saddexaad ayaa isna ka dhacay agagaarka daljirka daasoonkaasi oo qasaar geystay masuuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay gudoomiye ku xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdullaahi Maade xildhibaan Geel Isaaqa wasiirkii caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Sakiri iyo masuuliyiin kale ayaa ku dhintay qaraxyada ka dhacay beledweyne ugu yaraan 20 qof oo isugu jira shacab iyo masuuliyiin ayaana qaraxa ku dhintay dadka ku dhaawacmay qaraxyada oo sidoo kale ku jiraan masuuliyiin kale ayaa loo la cararay isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo waxaana goobta qaraxyada ka dhaceen amaankeeda la wareegay ciidamada dawladda iyo kuwa misooma intaasi kadib madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo booqday goobaha ay qaraxyada ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadani aysan joojin doonin howlgallada ka socda gobolka Hiiraan kaasi oo lagu la dagaalamayo Al-Shabaab Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay samari iimaan ha laga siiyo Soomaaliya oo Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne ee umadii ku geeriyootay waa ka tacsiyadeena waxaan leeyahay gacanka xaq darana dishay Allah u naxariisto Allah u naxariisto kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo Ilaahay ha caafiyo waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay waana lagu yaqiinay hadda waxaan ka fila waayneyna maahan waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan inay ku cabsi geliyaan waxaan u sheegayaa inaan lagu cabsoonayn ay dadka la diriraa argagixisada inay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin waa dhiiri baan ka qaadaynaa adadkaana ka qaadaynaa abaabulay noo tahay ku talagalaynaa ilaahayna waa taladu waa loo saaranta qof waqtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro waqtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro anaga dad islaam ahaan nahay diintiisa ku kalsoon aqiidadooda ku kalsoon qof walba waqtigeena allah haya waqtigii dhimanaysa allah og qofna kama soo horumari karo annagana ku cabsamayno waxaan alla ahayna idin dilaa ma aaminsani ma aaminsani haddii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahadcelinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen waana ku hoggaaminaynaa anigu waana ku garab taaganahay aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin 23kii bishii Maaj ee sanadkan ayuu ahaa markii qaraxyo ismiidaamin ahay ka kala dhaceen gudaha xaroonta lamagala ee maamulka gobolka iyo ka soo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne qaraxyadaasi dadku ku dhintay waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay xildhibaanad aamina Maxamed Cabdi dadka xilligaas qaraxyada ku dhinteena waxay gaarayeen ugu yaraan 100 qof oo waxaana dhaawacmay jiray intaas ka badan qaraxyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan oo ka socda howlgallo kala duwan oo lagu la dagaalamayo Al-Shabaab hadii la raali ka noqdo ballanteynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno inaan la dagaalanno cadawga inay xanuunkay dareemeen aan ku sii wadno inaan laba jibaarno dagaalka iyo ma aragtaya horeynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan dhibaatooyinka ka dhacday inta ku dhimata waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan ka tacsiyeeyaa dhibaatadii baaxadda lahayd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Beledweyne waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo argagixisada waxaa lagu yaqaanaa markasta ay xanuun dareemaan ee ciidamada dawladda
يبولشده قيبه ده كلا دوان يدد كديجان كا أي جعان هذا كوكبتان أم بيحان وجيان وحلقو يقانا إني قرحي دد كشعب كا أي لا إكتان يبولشده قيبه ده كلا دوان وحلا هاي حنوك هذا رنتين ولا يدك سيو دايا دد كرنتان وحنو أرجنا إن وقت جودي دماضي كل نفس دائقة الموت فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ساعة إلهي اللي هي تذكر انتهي وحان أميسان هاي عمد أغيد دلهان هاي وإسلامه وحان أميسان هاي وقت قود إنو دماضي لبعد تدا إيا حانوكا در انتهي وليدن كسيوه دايا هدي إلهي رالكن نغضو دلكن وليدن كسارايا وحانو باغايا عمد سوماليد غارهان عمد هرشبال إن عدوغا نبديدكا نولش أوديدي أدر كيسين inow meelo dhaafay ay san jirin oo guri kugu dhaafeynin oo masajid kugu dhaafeynin oo nololo dhan oo ku ogoleyn dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado waa ka adkaanayna ilaahay idinkiis allan tala saarayna xoogaynana waa isugu geeyaynaahay halala dagaalo xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado dalkana waa laga safeyna ilaahay idinkiis guudahan inta ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas'uuliyiin kala duwan waxaan leeyahay إلهي جنة هيني كورابيو وشهيدين إذكو دلكين يددكين دفاع عياد إمتاني إلهي دين حريستان لهاي غارهان ولا لها جبوتي عيدما دهيل ولال دادك كدن تاي إيغان وحان لها إلهي هيدين حريستو دادك داو عمانا الله يدين عافيو نفتين يمالكين دهورتين ومد سوماليا سيداد نبت قليو إيو برواغ أغارسيل هيدين وحان لها إلهي انت دمتاي جنة كورابيو انت داو عمتان الله عافيو هدي لاي رالي كان اغضو بلانتينو وحي تهي انان اديغان كقادنو انان لدقالن لعدوغا انان حنوكا يدريمين انكو سيل ودنو انان لبجوا جبارنو دقالكا ايو ما عرقتايا حورينتا انكو ودنو ديغان ندا هرشبالي غارهان قبل كهيران دباتادي كد عدي انتو كود ما تاوحان لهاي الهي هاي دين حريستو haday tahay dhibaato qaraxiida maanta dhacay iyo haday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horreeyay ee dagaalada ku dhintay foolka foolka ahay intaba waxaan leeyahay ilaahay jannada ay ka waraabiyo intii dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg hasiyo balanteyno waa inaan dadaalka si laba jibaarno balanteyno waa inaan adeeg iyo kalsooni ka qaadno waxa xaqiiqa way jabeen dalkana waa laga ciribtiray ilaahay idinkiisa balanteyno waa inaan dagaalka iyo dadaalka si laba jibaarno iskuna duubnaano أدي هذا دمها سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.